بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ilme. Ku soo dhawaada YouTube channel-ka Cilmi Online Academy. Waxaa wali inoo socda kooraskeenii Financial Accounting 2-ga. Horena waxaynu soo qaadanay kooraskii kan ka horreeyay Financial Accounting 2. Labada koors ee lagu dhigto Financial Accounting-ka jaamacadaha iyo colleges-ka, gaar ahaan ardayda accounting-ka baranaysa Financial Accounting-ka. Sidaan soo sheegnay, buugga aynu tixraacnaa waa buugga Accounting Principles ee ay qoreen Wegan Kimel Keso. Marka buuggaas aynu tixraacnaa textbook-kaas oo aad u fiican. Chapter-ka aynu ku jirnaa waa Chapter 15. Long term liabilities baynu ku jirnaa, deynta muddada dheer. Casharka maanta aynu qaadanaynaa waa casharka tobnaad ee chapter 15. 19 hore aynu soo dhiganay. Deynta muddada dheeri waa dabcan waa deynta laba sannad iyo wixii ka badan. Laba sano, saddex sano, afar sano, shan sano, toban sano, ilaa konton sano, odeeba waxay doonto waxa noqotay. Dabcan, sababaha aynu u qaataan shirkadaha deynta muddada dheer, gaar ahaan private business-ku waxa weeye si ay expansion u sameeyaan, ama buildings, ama hadii aad leedahay machineries, ama factories, sababtaas inta badan loo qaataa. Dowladahana way qaataan marina, dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo hoosena way qaataan. Interest ba hadii goor u heliya oo la socda, hadii goor long term liabilities-ka. Sectionka chapter-kan wuxuu qabsaa waa inuu shan section buu qabsamaa. Laba section waynu soo dhameynay, bond basics iyo bond issuance. Intaynaan markaa u tegin sectionka saddexaad, bond retirement, intaynaan u tegin, waxaynu ku dhex jirnay, waxaynu yidhi hadii iyo goor bondska marka la iibiyo waxaa iskhilaafa interest rate-ka ku qoran face value ah, ama certificate-ka ku qoran, ama contract-ka ku qoran, iyo market interest rate-ka ayaa iskhilaafa. Taasaa waxay sababtaa baynu yidhi in bond-ki lagu iibiyo ama at premium ama lagu iibiyo at discount. Marka haddii bond-ka premium lagu iibiyo, waxa weeye more than the face value baa la qaadanayaa. Haddii discount lagu iibiyana less than the face value, lacagta soo gelisa shirkadda qaadanaysa intaasi noqonaysa. Sababaha interest keenaya inay is weydaartaano casharada horeyna kaga warranay, dabcan xaaladda dhaqaaliyahaasi ku xidhan tahay shirkadda, sumcadeeda, iyo performancegeeda, iyo waxyaalaasi ku xidhay. Waxaynu markaa lacagtaas inta dheer face value ama inta ka dhiman waxa la yidhaha bond premium ama bond discount. Lacagahaasi ayaa waxay u baahan waxa la yidhaha amortization, in la qaybqaybiyo oo each accounting period qayb ka mid a la raaciyo interest-ka. Oo haddii discount lagu iibina interest-ka badanaya expenses-ka, haddii premium lagu iibidana interest expense-ka aynu aqoonsanayn ayaa hoos u dhacaya. Waaye markaa markii ugu dambeysay appendix C aynu ku jirnay, waxaanu yidhi amortization-ka sida loo sameeya waxa weeye laba hab, ama straight line baa la isticmaalaa, ama waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdaa effective interest rate. Labada hab buu leeyahay ayaa amortization-ka lagu sameeyaa. Marka casharkeena kii ka horreeyey waxaynu ku soo aragnay allahuma salli calaa maxamed, marka bond-ka lagu iibiyo at discount ayaynu ku soo aragnay sida la yeelayo. Marka waxaa sameeya baan schedule-ka bond discount amortization. Cajirka inu aada uga warranay interest expense-ka la aqoonsanayaa ka badan yahay shan kun. Shanta kun waa inta payment-ka la siinayo qofkii bond-ka lahaa cidii lahayd, laakiin shirkaddu expense-ka ay aqoonsanaysaa wuu ka badanayaa inta la bixiyey. Interest to be paid, interest expense to be recorded. Marka sida lagu soo saaray straight line-kana waa idinkii soo sheegnay, habkaasaa lagu soo saaraa. Bond discount-kii ayaa waxaa loo qeybinayaa number of interest period-kii, dabadeedna waxaa ku subaxaya bond discount amortization-kii. Marka casharkankii ka horreeyey schedule-kaas aynu ku aragnay
bond discount oo straight line ah. Waxa kaloo jira mararka qaarkood waxa jira iyadana sidaas leeg haddii bondka lagu iibiyo at premium lagu iibiyo interest expense ka la aqoonsanayo wuu yaraanaya 5,000 buu ka yaraanaya. Marka labada habsi labada marka bond premiumka iyo marka bond discountka waxay ku kala duwan yihiin interestka la aqoonsanayo ayaa kala duwanaanaya. Iminka kan waad aragtaa 4,189 baa la aqoonsanaya. Kii ka horeeyana waxaa la aqoonsaday 5,760. Marka aad discount lagu iibiyo interestku wuu badanaya. Haddii lagu iibiyo at premiumna waxa weeye interest expense ku yaraanaya. Sidoo kale lacagtii premiumka ahayd iyo lacagtii carry value waxa weeye lacagtaas waa face value oo lagu daray premiumkii. Waxa la yidhaahdaa carry value ama book value of the bond. Marka misalan markii face value 100,000 ahaa laakiin shirkadu ay qaadatay 108,000, marka 108,000 baa marka beginning balance-ka waa oo carry value ah waa face value oo loogu plus d dna waa ka weyn. Marka interest expenses ki kala jarno iyo interest paid inta difference-ga ah waa premium amount amortization ki lay. Marka amortization-kaasi lacagtaasi waa lacagta each account period aynu aqoonsanayno inay ka go'do this account and amortize. Marka lacagtii dheeraadka 8,912 marka 8,912 laga jaro intaas soo harisa dhinaca kale carry value hoos buu dhacayaa. Carry value of the bond hoos buu dhacayaa. Marka each account period marka lacagtu way biiraysaa. Imiga ka iyo ka marka laga jaro intaas noqotay ka iyo ka marka laga jaro intaas noqotay aakhirka marka 10kii bilood 10kii jeer dhamaadaan oo ila 5 sano oo 6 bilooda markay dhamaadaan zero buu noqonayaa an amortized premium ki. Sidoo kale carry value isna sidaas leeg 100,000 buu noqonayaa isna hoos buu soo dhacayaa value si hoos buu soo dhacayaa. Tii horena cashirkeena horena waynay ku soo aragnay marka bond value marka discount lagu iibiyo isna waxa weeye lacagtii aynu qaadanay oo cash ka ahayd oo carry value ba oo ayaa ka yaraanaya 100,000 marka waxay 100,000 oo laga jiray d 100,000 waa face value oo laga jiray d oo this amount intaas soo baxaysa. Marka u fiirsoon adigu carry value marna u geysmeeyaysa d gu marna waxa weeye waa ka go'aysa marka this time discount ku wuu ka go'ay waa digaar kaya way. Marka cashirkeena u dambeeyay kaasan ku aragnay bond premium straight line marka la isticmaalayo sida loo soo saarayo interest expense. Ujeedadeenu kale waxa weeye interestka la bixinayna waa inu soo saarna interestka la aqoonsanayo asna expense waa inu soo aqoonsan waa inu soo saarna then difference-ga oo ah inta account-keeni premium on bond laga jarayna waa inu sheegna. Way waxa kale oo aynu maanta eegayna bal dadka in yar aynu ka sheegayna straight line waa inu aragnay straight line-ka waynu aragnay dabcan straight line-ka waynu aragnay bal waxaan eegaynaa isagana Allahumma salli ala Muhammad marka la isticmaalayo effective interest rate. Effective interest rate method of bond amortization. Under the effective interest method, the amortization of bond discount or bond premium results in a periodic interest expense equal to a constant percentage of the carry value of the bond. Waa habka kale loo amortize gareeyo bond premium or bond discount. Marka percentage ku anbaynu qaadanayno markasta ku dhufanayna carry value yahay. The effective interest method results in a carrying amount of amortization and interest expense per period but constant percentage rate. Saas ay markaa noqonaysa waxa weeye constant percentage rate baanu qaadanaynaa. Amount ki amortization ki laftigiisi way isbedbedelaysaa. Interest expenses ki laftigiisi way isbedbedelayaa. Marka aynu eegno bahalka habkaana. Habka marka saddexda isbedbeyn qaadanayna. Number 1 waxa weeye compute the bond interest expense. Marka ugu hore waa inuu soo saarnaa bond interest expense ki. To do so, multiply the carrying value of the bond at the beginning of the interest period by the effective interest rate. Effective interest rate kaas waa maxay? Waa market interest rate ki weeye. Waxa la ogaataa laba rate baa jira. Mid waa market interest rate oo ah ka suuqa uu ka marayo marka bondka la iibiyo. Midna waxa weeye kan shirkadu ay ku soo daabacday
bondka face value ama certificateka ay kusoo dabcday ama heshiiska markay gelayso contractka ay kusoo qortay. Waxaan soo sheegnay in iswadaartaan labadooda had iyo goor aan isku mid noqon effective interest rateka ama market interest rateka iyo bond interest rateku inay had iyo ama state interest rateku inay iswadaartaan. Marka anyway, marka ugu horeeya waxaa soo saaraysaa interest expense-ki si aad u saarto multiply the carrying value of the bond at the beginning of the interest period by the effective interest rate. Labaasaa isku dhufanaysaa weeye. Labaas waa kuwan: carrying value of a bond at the beginning of the period times effective interest rate. Effective interest rate waxa waa market interest rate ki weeye. Intaa markaad isku dhufato, compute the bond interest rate. Bondkana lacagta la bixinayo soo saar. Interestka bondka laga bixinayana ee qofkii bondka lahaa ama accrue garoobaysa oo haddii masalan adjustment aad samaynayso sanadka markuu dhamaado xisaabirkii aan la gaarin waqtigii la siin lahaa cash ahaan cidii interestka lahayd waynu accrue garaynaa. Marka waxa compute the bond interest paid, interestka la bixinayo ama accrue garoobina soo saar. Si loo soo saaro, to do so, multiply the face value oo boqolkii kun ahaa shirkadii masalan hore waday lacagta hadhow la qaadanayo ee ninka bond holderkii uu qaadanayo waxa la yiraahdaa face value baahna. Waana lacagta ku qoran wajiga ee certificate of the bond. Waxaad ku dhufanaysaa by the contractual interest rate. Contractual interest rate kana waan garanaa waxa weeye state interest rate-ki ama kambanigu interest rate-ka uu isticmaalayo ee uu ku bixiyo baalka ee uu ku bixiyo interest-ka ku bixiyo. Sidoo kale compute the amortization amount. Amount-ka amortization-kina waxa weeye soo saar baa lagu yiri. To do so, saa u samaysana determine waxaad soo saartaa the difference. Waad kala goynaysaa the amount computed in step 1 iyo step 2. Labada amount ee step 1 iyo step 2 aan soo kala saarnay ayaa la kala jaraya. Dabada intaasoo hale waxa la yiraahdaa amortization amount baa la yiraahdaa. Marka waa kan bond interest expense ki carrying value waa soo aragnay ama book value ku dhufa effective interest rate ki oo market interest rate ka waxaad ka jirtaa the face amount of the bond, lacagti face amount ka ahayd ee bondka times the contractual interest rate oo ama state interest rate. Labadaa marka la kala jirto soo saarto labada ayaa amountka aad aragnaa amortization. Marka saad arki doono waxa way isbedbedelaysaa. Bahad aynu eegno marka amortizing bond discount-ka. To illustrate the effective interest rate method of bond discount amortization, assume waxaad ka soo qaadaa si aynu arrintan u aragno waxaad ka soo qaadaa shirkadda la yiraahdo Candlestick Incorporation issues $100,000 oo waxay soo saartay bondla waana 10% interestka ay bixinaysaa. That means waxa weye 5% weye each 6 biloodba 5 years weye waa 5 sanadood, macna 10 jeer baa dhowr la bixin doonaa, waayo sanadkii 2 jeer baa la bixiyaa bondka interestkiisa. Waxay soo saartay January 2012 with interest payable each July 1st and January 1st. Labadaas jeerna waxa la kala bixiyaa interestka had iyo goor, July 2nd iyo January 2nd. Waa sidaan ku soo aragnay bejiskii hore oo waa tusaalahan hore ni soo aragnay. The bonds sell for 92,639 ama 92.639% of the face. Halkaas haddii saa loo code gareeyo waxaan weeye boqolkiiba boqol cagtii maad qaadan waxaad ka qaadatay less than the face value baad qaadatay. Marka haddii loo 92.639% waa lagu iibsaday boqolka kun marka lagu dhufalo intaasay soo baxaysa 92,000. The sales price results in a bond discount. Iibkaas ka dhacay bondkaasi wuxuu keenayaa discount buu keenayaa. Marka lacagta boqolka kuna marka la kala jaro iyo intan aad qaadanayso differenceka waa discountkii ku dhacay, macnaha less than baa lagu iibiyay the face value. An effective interest rate, laakiin suuqa rateka markaa uu marayay halkaa tinka ahaa wuxuu marayay 2,000. Waana sababta keentay discountka, waayo waxaan market interest rateki oo 2,000 ayay shirkadu waxay rabtaa in 10% bixiso. Marka dadku way diidayaan, mar haddii dadku diidaan waxay odhanaysaa lacagta aynu dhimaynaa si ay markaa u iibsadaan. Marka lacagtii ayaa lacag ka yar la siiyay halkii boqol kun la siiyay lahaa hadii face value lagu iibiyo intaas la siiyay. Casharadii horen aad uga warantaa a bond discount amortization, hadaba lacagtaas 7,316 ka ah lacagtaasi waxay u baahantahay marka amortization. Marka straight line-ka horen soo aragnay waxaan eegnay markaa bal hadda effective interest rate marka la isticmaalayo sidee baa noqon saarito. A bond discount amortization is also shown in illustration 5P waa ka soo socda facilitates the recording of interest expense. Wuxuu noo fududeynayaa markaa aynu sameyno schedule-kan oo kale soo socda si aynu helo interest expenses-ki iyo discount amortization-ki si aynu helno. Note that interest expense as a percentage of carrying value remains constant. Waxaa la ogaataa in interest expense halkaas waa very important. Interest expenses-ka each period aqoonsanaya inuu la mid yahay carrying value oo lagu dhuftay 6% oo ah waxaan isbedbedelay
because 2000% marka divide by 2 aan dhacno waa 6% why waa kan marka bond discount amortization effective interest rate effective interest method marka la isticmaalayo semi annual interest payment waa lacagti oo la bixinayo 6 bilood mar 10% weey bondka ayaa lagu soo saaray laakiin at 2000 baa lagu bixinaya marka oo market value u maray 2000 waxana waa sababta keentay ba discount 10% kaliya ay shirkad soo qorto laakiin suuqa 2000 buu ka maray marka la qiimeeyo baalkan that's why in discount ay muusa u qaadanay marka halka waxa lagu qoran a iyo b iyo c iyo d iyo e maxay kala yihiin interest to be paid interest ka every time bixinayna waxa way waa 5000 waa 5000 waa 5000 waa 5000 dadkan bond kale marka ay shan kun bay qaadanayaan 6 bilood ba laakin interest expense shirkadu ay aqoonsanaysaa u fiirsada waa 6% oo lagu dhuftay waxa lagu dhufanay carry value beginning of the year ama beginning of the period imi the period ka koowaad interest expenses ku wuxuu noqonayaa 6% oo ah ka aan soo sheegnay oo market interest rate ki ama fixed interest rate ki oo lagu dhuftay carry value oo kaasa marka labada marka la isku dhufto intaas uu noqonayaa marka kan iyo kanna marka la kala jiro difference gaasi waa discount amortization key lacagteenii discount amount ka ahayd intaas ahayd marka intaas ayuu dibadda ka jarinaa waxa soo baxaysa intaa si 7361 ka waxa laga jarayaa 558 ka intaas soo xadhig sidoo kale bond carrying value hi isagana walu fiirso waa 100 kun face value oo laga jaray this amount amount ka laga guuyo amount ka diida ku qoran isna intaas ku soo baxaysa marka anyway marka each period uu isbedelaya interest expense ki waxa muhiimka waa ka the interest expense marka straight line kaan qaadanay interest expense ku ismu bedelay ya interest expense ku ismu bedelay marka kalsa imi kala marka effective interest rate la isticmaalayo interest expense ki waa kaasa wadarkaysa waxa way isbedelay waanu kordhiya runtii marka discount kala sameeyo uu kordhiya sababtu uu kordhiya waxa because book value waa kordhiya marka each book value waxa kaasa inuu hadii ay kor u kacayo marka rate kaas uu ku dhaco lacagtiina ay kor u socoto waxay keenaysaa marka interest expense ki inuu aad u bato oo period ba period ka dambeeyay interest expense ki uu ka badanayaa halkaas marka wax weey meesha sababta ay aynu sababta u isticmaalayna schedule kan waxaan laga rabaa qofku soo xisaabiya haddii tan kala timaado waa inuu schedule ka diyaarsadaa marka schedule kan wuxuu ku samaxayaa inaad interest expense ki hesho iyo tasho discount amortization ki labadaas ugu muhiimsan discount amortization ki laftigiisa oo fiirso waxa weey uu kordhay marka dambe ayuu sii kordhay isaguna ila marka uu dambeeyo halka uu noqdo then aakhirka marka uu dambeeyo zero buu noqonayaa marka bond discount amortization marka effective interest method la isticmaalayo saasuu noqonayaa xisaabtiisi and dhinacan wax kale inooguma sheegayo saas wuxuu noo sheegay interest expenses ki wuxuu noo sheegay sida loo waa kala jaristay imika si markii dhawaad aanu u kala jirinay labadan buu inoo sheegayaa wax kala maatani labadan ayuu noo sheegayaa labadan marka la kala jarayo waa effective waa interest expense to be recorded iyo interest to be paid intaas uu noo sheegayaa intan waa inta marka waa amortization upon discount amortization waa inta way marka July code-da la gaalo shirkadu waxay bixin doontaa cash shan kula interest expense ka aqoonsanaysa waa inta intaasna waxa weeye difference gaasina waxa weeye bond discount on waxa discount on bonds payable sidoo kale marka December la gaalana oo sanadka dhamaadkiisi isla interest expense ki shan kun waa shan ta kun waa interest payable maadaama January code la bixin doono waa la akuru gareeyay intaasna waxa weeye bond waa discount on bonds payable ki way marka isna sidoo kale premium ka hadii premium ay shirkadu ku iibiso halka marka discount buu ahaa premium ka hadii ku iibiso isna sidoo noqonaya premium ka tusaale ahaan su'aalaha waxa the amortization of bond premium by effective interest method is similar to the procedure described for bond discount sida aynu bond discount ku soo arnay ay isna lamid yahay marka premium lagu iibiyo macnaheedu more than the face value hadii lagu iibiyo for example waxa ka soo qaada shirkada la yada candlestick incorporation issued $100,000 10% 5 year bond January 2012 coded with interest payable July January in this case the bond sells for
لكن إمك واحد لوي بي مور ذان ذا فيس فاليو لعقت مركا ديس سيلز برايس ريسلتس ان بون بريميوم وحكينا سمركا بون بريميوم ان انا قلت سيدي تكون يبغوا لي كوبيتون ان افكتيف انترست ريت لكن انترست ريت كي افكتيف كاها السوق مركا وكمري و 8% مركا الشركة حاكا لو دون ديس تايم ماركت انترست ريت هو 8 كليا الشركة دون واحد واحد كوب حنسة واحد 10% مركا that's why bond لو يبي at premium more than the face value لو يبي مركا سكتش والكي سيلا سمعني هذا what's the interest expense each account period واي account period كستا interest expense كأينا غصرين أو فيرسو انت interest to be paid مركز تواس كوميت وحلو مركز تشان كون بيت عادان يعني اما premium هلو يبي اما discount هلو يبي bond تدك بون هولدر اسكا مركز تشان كون بيت عادان يعني لحد بلو دمر لكن interest expense كأيا كلا دول ما ندي effective interest rate استعمالسو interest expense كو كلا دول عني واي interest expense كو حكو حلي the current value times this amount 8% كليا وي امكو this time لكن شركة دو 10% باي بحنسا marka waxaan noqonayna lacagta hadba 8100 iyo kobito ka seelo amortizes greenay amortization waxa how we are going to allocate this amount to each account period si aakhir marka uu noqoto 0 marka xisaabi afsanay soo saarin interest effective interest rate ka waxa oranayaan allahumma salli ala muhammad 4% waxa lagu dhufanaya preceding bond carry value proceed wa ka carry value akas wa bond ki face value oo logo dhidi intaas waa wa inta markii horeeyay qaadanay marka lacagtaasi marka lagu dhufto 4% waa periodka u horeeya 6 bilood oo horeeya oo July kowdeeda marka labada la isku dhufto waxa noqon 4300 iyo 4000 marka 5000 iyo inta marka la kala jiro difference waa intaas waxa ka go'i doonta marka ka this amount dibna waxa ku soo galay inta sidoo kale this amount waxa ka go'aysa ka marka ay ka go'do intaas soo xir waxa weey exactly marka la isugeeyo waxa la sugeeyay waxa weeye marka sax la sugeeyay carry value iyo premium ki la sugeeyay inta soo noqonaya halka kii hore u fiirso keenii hore wala kala jiray halka u fiirso this negative labada wala kala jiray face value iyo halka la gooni iyo amortized discount wala kala gooni kan laakiin marka premium la aytay shirkadu way ka duwantay shirkadu ka duwantay waxa waa la sugeynaya waxa la sugeynaya face value iyo hadii goor balanceiga unamortized premium marka intaas ay noqonaysaa ala kulli hal marka each account period interest expense each account period wuu siiranaya halka kii hore ee discount ka uu marba marka dambeeyay badanayay sababtu waxa weeye uu kan u yaraaday because carrying value ayaa markasta yaraanayay waye marka hore 800,000 buu aakhirka waa kan soo yaraanaya marka ugu dambeeyay 800,000 buu noqonayaa hoos buu soo dhacay sidoo kale premium amortization ki uu kordhiyay isaguna fiir uu kordhiyay marba ka dambeeyay islaam uu kordhiyay mar hadduu kan kordho kana hoos buu dhacay ala kulli hal oo ujeedada aan ku leeyna waa taa weey in la kala barto marka bond ka premium lagu iibiyo iyo marka discount lagu iibiyo waxay ku kala duwanaanayaan interest expense ku miyuu kordhaya miyuu yaraanaya waliga practical hal waa aragnay marka excel la wad ku sameyn kartaa marka waxaad isku dayda inaad excel ku sameyso marka anyway marka bond premium ka waxaad arkaysaa marka interest expense ka la qoonsanaya inuu sidiisaba ka yar yahay interest to be paid halka kii hore discount kana interest ka la aqoonsanaya uu ka badnaa interest to be paid ka marka labada premium iyo discount I think inaad si fiican loo gartay insha Allah ay 10 keenna kan ku xiga wuxuu noqon doonaa bal marka la retirement lagu sameynayo bond ka 10 keenna halka sameynta ku joojinayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh